كدب مركي مالين تشالي ورباهين تكسو هر موغدين بادي باتو برياشي كالدوان اي كوحا كوبادا عاكتا اي هير ككو باد اي قوبل كاودل كواسيو اي كودي دنايين كونا قادعين قوانو دوان كسو بحي حرير ككوبادا عاكتا اي سومالي لان هادابا وحا ماان تا يغنو ورباهين تدنكو غلا هادلاي رالي غلين نكا بحيا هادالادي مالين تشالي كسو ييري بادي با معلمين تاسي معلين كا يمسولين تا كوح دا بوليس كي قودر اي قوبل كاودل وحنا اي شاگان اي تاگر سيهين قوانا دا كسو بحي حرير ككوبادا عاكتا سومالي لان رالي غلين ناي سينا يان wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha magacaygu Cabdiwaas Jaamac Barre waxaan ahay macallinka naadiga ciidanka booliska Boorama halkan waxaan raaligelin ka bixinayaa shirki jiraayid shalay magaalada Boorama gobolka wadana ku qabanay macallimiinta heerka koobaad waana kamid ha sidaan u wadnay ay noqon weydo on lahayn sifo sportis aan sifo aan u wadnay kubadeed laakiin noqotay sifash siyaasadeysan marka halkan waxaan ka qiraya anigoo ah macallinka naadiga ciidanka booliska Boorama in aan kamid hayn amba aan raaligelin ka bixinayo shirki jiraayid ee shalay lagu qabtay waxaan raaligelin uga bixinayaa anigu waxaan ahay amba naadigu wuxuu yahay waa naadin qaran amba naadi ciidana marka waxaan dhahay raaligelin ka bixinayaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo xiriirka jamhuuriyadda Soomaaliland dalka waxaan raaligelin uga bixinayaa sifadaasi sida qadada loo fahmay noqotay in la siyaasadeeyay amba la yiri wasaaradda ka soo horjeedkayga marka tiim ahaan amba maamul ahaan waxaan ahaan ka cadeynayaa in ka soo horjeedin wasaaradda iyo xeerka oo aanu taageersanahay go'aanadeeda iyo meerta ay waato dawladdu anigu magacaygu Cabdinaasir Axmed Kaahin aanu gudoomiyaha ciidanka ciyaartooyada ciidanka booliska ee gobolka waxaan halkan raaligelin ka bixinaynaa hadalada iyo shirka toola dhacdhacooda iyo ilqaaf ahaa oo ay saxaafadda soo mariyeen niman danan gaar ah iska lahaa ama ujeeddo gaar ah ka lahaa sportiga halkan waxaan ka cadeynayaa inuu sportigu yahay wax siyaasada ka madax bannaan yahay oo sportiguna yahay wax dhalinyarada kaliya hataa ay walaalaha ku tahay inuu siyaasad ahayn waxaan halkan raaligelin u direynaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo xiriirka jamhuuriyadda Soomaaliland oo leenahay hadalkii shirka toole annaga xaggayga ka yimiday ka booliis ahaan naadigeyga aan raaligelin ka bixinayno oo aan leenahay oo aan ka codsanayno xiriirka iyo wasaaradda inay in raaligelintan bixinayno ay naga aqbalaan insha Allah anaguna arintaasi ay ahayd arin ay dana gaar lahaayeen niman doonayay inay ay wax siyaasadeeyaan ama wax kale ujeeddo lahaa waxay iguna siyaasad ahayn siyaasadda ka madax bannaan yahay oo aan anagu ciyaartooyo oo ku eegnahay in kubad oonan media iyo inaan meelaha soo joogsana aan looga baranin marka taasi waxay cadeynaysaa in aan anagu ka madax bannaanahay waxaan ka codsanaynaa in wasaaradda iyo dhalinyarada iyo xiriirkuba ay raaligelinteeda aan u soo gudbinay ay naga aqbali doonaan insha Allah ta'ala waxaan kaloo halkan ugu mahadcelinaynaa isguduwaha ciyaaraha ee gobolka iyo xiriirka gobolka aan leenahay bal arintaasi anagu raaligelin baan ka bixinay kumana jirno kumana jiri doono Ahmed Musa Shaqasan Ahmed Buri wararka Somali Channel Boorama.